dad weynaha reer burco ee sida qiimaha badan u soo dhaweeyay madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo. aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayn. taariikhda inta la og yahay waa soo dhaweyntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhaweynta maanta u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. mar iyo laba iyo saddexba dadweynaha reer Burco waan idinka mahad celinayna. wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, gobolka ragga, Soomaaliland waxaan u dheernahay, wax Ilaahayna dheereysiiyey baan u dheernahay. aniga wafdigaaga sharafta leh ee kula socda ku soo dhaweeyow gobolka Sanaag, ku soo dhaweeyow magaalo Mahda caasimadda gobolka Xeer Gabo, ku soo dhaweeyow Xeer Gabo waxa weeye ardalajtaan waa guriga abbayaasha, awowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka. madaxweyne waxaanu maqlaynay oo burco ka dhacday gobolka ragga, jinninigii keenaa bixiya gobolka naagu waayo, reer Xeer Gabow gobolka naagu waayo, ma garanaysaan? iyagaa sheegi doona burcaa sheegi gobolka naaga, anagu garan mayno. anagu gobolkaanu ku soo sheegnay madaxweyne gobolkii Nacdanta, gobolkii Dahabka, gobolkii Badda, gobolkii Awowayaasha, gobolkii Ayeeyooyinka. waxaan Soomaaliya ku hadlaa intii ugu badnay halkan ay ka sabiibantay oo ku dhalatay. waxaan leenahay mudan madaxweyne anagu dumarka iyaga iyo ragga iyaguba hooyooyinkaaba qiimo badan, hooyooyinkaana ku soo dhaweynaya, hooyooyinka ku soo dhawow gobolkoodii iyo raggoodiiba.